waqabadkayga hadafkayga siyaasadeed waxa weeyaan galmudug oo midaysan oo qoys ka horaysan oo kooxaysi ka horaysan oo jidgooyo ka horaysan oo dhaqaalaha laga kaabo oo nabadda la kaabo waxaasoo dhan waxay ku imaan karaan hadafkayga aan haddaan sii kala hormariyo waxaan ii hadafa oo ii siyaasada in aan nabadda xoogga saaro oo nabadda xoogga saaro oo nabadda xoogga saaro waxaan rabaa inaan tayeeyo ciidanka galmudug oo mideeyo oo uusan baahan oo usan cidid joogin oo uusan daba joog noqon oo uusan fool xumaanin waxaan rabaa oo ka codsanaya hadday doortaan xildhibaanada sharafta leh inaysan noqon kuwo gacnaha lagula jiro kuwo jeeblaan u marti ah kuwo magaxxumo marti u ah kuwo kala yaacsan kuwo meelaysa degan aan la aqoon kuwo haddii ilaahay guru iska qaraabta ee ay noqdaan kuwo loo abuuro meelay degaan iyo nolol fiican iyo hadii si ay ugu shaqeeyaan dalka iyo degaan.